guddida xakamaynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ee heer qaran ee Soomaaliland ayaa magaalada Burco Toobar ugu qabtay mas'uuliyiin ka kala socday gobollada Saaxil, Togdheer, Zool iyo Sanaaga. Waxaana toobarka lagaga hadli doonaa khatarta xanuunkaas iyo sidoo kale wacyigelinta xanuunkaas iyo sidii loo qaadan lahaa tallaalka xanuunkaasi COVID-19. Waxaana toobarkan uu socon doonaa muddo 2 cisha, iyadoona furitaanka toobarkaas uu ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer, xogeyaha guddida xakamaynta iyo ka hortagga xanuunkaasi COVID-19. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha guddida heer qaran ee ka hortagga iyo xakamaynta COVID-19, Xuseen Aadan Ciga Deyre. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey toobarkaasi. Bishii Maarij 2020 ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland si rasmi ugu dhawaaqay. Guddidana waxaa ka ah guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici. Guddidu waxay ka kooban tahay xubno wasiir ah oo madaxweyne ku-xigeenka ayaa chairman-kayga ama guddoomiyahayga, wasiirka maaliyadda ku jira, wasiirka caafimaadka ku jira, wasiirka waxbarashada, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka arrimaha gudaha, allahumma salli calaa maxamed, wasiirka warfaafinta. Guud ahaanba markaa 6 wasaaradood iyo xogayaha guud oo aniga ah ayaa waxa weeye qaranka waxay u qaabilsan yihiin in xanuunkan adduunyada magaranaysa dhibaatada ku haya habkii loo maarayn lahaa iyo siyaasadihii lagaga hortagi lahaa ama lagu yarayn lahaa dhibaatadiisa, in maalinba maalinta ka dambeysa maadaama adduunyadu kusoo badanayo ay guddidu jaangoyso qorshihii loogu talagalay in bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland Allah badbaadahaya lagaga badbaadiyo. Waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka ka yimid gobolka Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil. Waqtigiina xaadirka qaaliga ah aad soo horteen kulankan tababarka iyo aqoon isweydaarsiga waxay noo socon doonaa maanta oo bisha 11 tahay iyo berri oo ah bisha 12. xogta ka soo baxda iyo araahda iyo afkaarta aynu isweydiisanana waa kuwo qolo kasta iyo tiim kasta oo gobolkaa ka yimid uu ku dabaqi doono xaaladaha u gaarka gobolka, hadday noqoto xagga tallaalka iyo haddii ay noqoto in xanuunkan bulshada laga wacyigeliyo. Waan ognahay wacyigelinta aad bay hooseysaa, qaadashada tallaalkuna aad bay hooseysaa. Guud ahaan cidna lama dheelaacaynayo, duruufaha ayaa kaliifay. Mar haddii laakiinse tallaalkii inoo yaallo, waxaa lagama maarmaana bulshadu inay tallaalka qaataan. 2 nooc bay inoo yaalla: nooc hal irbad oo keliya la qaadanayo iyo nooc 2 jeer la qaadanayo. Guud ahaanba macluumaadka magaranaysa maanta aan idinla wadaagayno, 2 dhalinyara oo aqoonyahana oo hortiina fadhiya ayaa idin soo bandhigi doonaa. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafoqo ayaa iyaguna mas-uuliyiintaasi ka qaybgalaya tababarkaasi kula dardaarmay inay aqoonta iyo khibradda ay ka faa'iidaystaan kula noqdaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Kala waxaan u mahadcelinaynaa guddiga heer qaran ee COVID-19 ee uu hogaaminayo xogeyaha guud Xuseen, oo maanta inoo soo qabanqaabiyey shirkan runtii taariikhiga ah ee qiimaha badan, waqtigiisana kusoo beegmay mar keliyana aan ahayne marar badan runtii ka mid ahaa oo la isugu yimi halkan. Waxaan leenahay dowrkiini iyo waajibkiini baad gudateen, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa maanta tababarkan inuu ka soo bixi doono wax ku oola oo runtii lagaga hortago, aynu bulshadeenna kaga wacyigelino inay sida isaga ilaalin lahaayeen xanuunkaas. Khaliil Barraa Urhan, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Burco.